gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadaniga gobolka Tugdheer mudane Maxamuud Xasan Salebandoob oo maanta warfidinada la hadlay ayaa waxa uu ka deeriyay khasaare ay daadad xoogan isla markaasina soo maray Tugdheer ee magaalada Burco ay u geysteen guryaha dadka yar iyo sidoo kale to iskuulo ay daadadkaasi qaadeen. Gudoomiyaha oo ka hadlaya arrintaasi waxa uu yidhi: halkan waxaan taaganahay dooxii weynaa ee Burco oo xalay to geystay khasaare ee hantiyad saan u imika ogaanay markii aan u kuur galay 12 qoys ayaa hantidoodii iyo guryahoodii ay ku dumeen. iskuulkanina wuu laalaadaa, waa aragtaan badiyisina wuu dumay. dhulkan wuxuu ahaa dhul digsiima oo 100kii sanadooda burcad jirtayba waa la deganaa. dhul dadleeway buu ahaa, kamanu mid ahayn dooxa. waxa gaarsiiyay waa raxmadii Alle, raxmadda Alle iyo naxariista Ilaahay waynu ku mahadnaqaynaa, ka dayrin mayno. laakiin dhibaatada walaalaheen soo gaadhay waynu uga tacsiyeynaynaa. dad waxba kuma noqon, laakiin wixii ay hanti haysteen, guri hadday tahay, yaagab hadday tahay, iyo waxay wax ku kursadaan hadday tahay, gurigoodii oo dhammaystiran baa soo dhacay oo la daawanayay. Burca waxay jirtaa 100 sano in ka badan, 100kaas sano intaa ka badan dadkaasi waa deganaayeen. dadka qaarkood waxay ii sheegeen dhowr 100 sanood inay deganaayeen. dhibaatada waxa weeye waa in la isweydiiyaa. Tugdheerna meesha waa ahaa, dadkuna waa deganaa, laakiin daadkan fatahay ee tirada badani xaguu ka yimid? waxaa la yidhi cudurka kaa gala fardaha, haddii la eego dameer dabada lama gaadhayo. si runtiya daadkan waxa weeye waa daad magaalada hareeraha ka mari jiray, moos baa burca dusha ka mari jiray. mooskii waxaa loo sameeyey nidaam farsamadiisi aan waafaqsanayn. biyihii dabeetana waxay soo qaadeen togga, toggii waxaa soo galay biyo ka badan sidii jineeradba hore u sheegeen, biyo ka badan biyihii markii hore loogu talagalay. geesta kale gudoomiye Maxamuud Xasan Salebandoob ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyadda dayaca halkan ka dhacay iyo sidoo kale hantida dadkan dayarta ay qaadayso mas-uuliyadda xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland, maadaama oo la dhammaystirin dayactirka bridge-ka labaad ee Burco oo u dhinaa wajiga labaad. waxaa caddaana maalintii la xidhaayay maxay tooy xariga laga jaraayay bariishka dayactirkiisi inuu jineerku sheegay in face 2-gii uu haray bariishka bariga Burco. face 2-gaas wuxuu ahaa in lagu xiro gidaar la raaciyo si aanay biyuhu dadka u waxyeelayn. waxay ahayd in wasiirka howlaha guud uu qaato go'aan degdeg ah face 2-gana inuu fasaxaabay ahayd. haddii markaa dhaqaalaha uu ka wabiyey waxay ahayd dowladda hoose inay gabyan ku xidhaabayd. dayaca halkaa ka dhacay Ilaahay baa wax badbaadiya. war dadka in la badbaadiyo gabyan loogu xiro maxaa loo fahmi waayey? in la fahmaabay ahayd in dadkan la badbaadiyo 12 qoys ee maanta soo dhacay iyo iskuulkan oo hanti badan oo umadda reer Soomaaliland leedahay ku jirto. waan uga tacsiyeynaynaa, waxaan leenahay waxaa mas-uuliyadda qaadaya xukuumadda oo isku dhan, waxaa sii qaadaya dowladda hoose iyo howlaha guud. waxaan leenahay 12 qoys iyo iskuulkaaba dayactirkooda xaq waxaa loogu leeyahay xukuumaddu inay samayso. ugu dambeyn gudoomiye Dub ayaa sidoo kaleeta ka hadlay in xukuumadda Soomaaliland ay dayacday baahiyaha aasaasiga ee bulshada kala duwan ee gobolkan Tugdheer, gaar ahaan magaalada Burco. waxaana uu yidhi: waxa weeye gobolkan Tugdheer se runtii waxaad moodaa xukuumaddu inay lowday in la rabaaliyey baad moodaa. waa la rabaaliyey, waxaa la rabaaliyey caafimaadkii, waxaa la rabaaliyey waxbarashadii, waxaa la rabaaliyey nabadgelyadii, waxaa la rabaaliyey dhismayaashii dadka oo dumaya maanta oo mid walba aan wax laga qabanay aanu jirin. waynu dareemaynaa xuduudda ugu dheer baa gobolka Tugdheer leeyahay. waxaa la yidhi qaadka waa la joojinayaa. maxaa lagu joojiyaa? bilayska ka hortagaya xaguu jooga, gaadiidka sax ay ka keenayaan. gobolka Tugdheer wax shaqaynaya oo aad isu qabanayso bilayska loo baabuur buu wataa. cusbitaalka weyne Burco waxaa loo diyaar garoobayaaba la leeyahay maxay tahay COVID-19. ambalaas ma leh, ambalaas lagu qaado qofka xanuunsanaya ma leh. miyaa loo waayey? ma xukuumaddu maal ambalaas bay weyday? hadday xukuumaddu dhaqaale weyday ma dadkay agaasini kari weyday? oo ganacsatada iyo culimada mar walba ay u yeedhayaan ayay odhan kari waan baahida naga daboola. waa Khalid Bakayle, wararka foganaraga xorta Star TV, Burco.